kulanti wanaagsan halkana waa Grad TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn Ethiopia oo soo bandhigtay hubay ku cabsi gelinaysa Soomaaliya iyo xulufadeeda iyo dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan dowlad tuska argagax gelinta Ethiopia xisbiga mucaaradka ah wadan oo laba garab u kala jabay musharax ciro oo xisbiga ka eriyay gudoomiye xirsi Puntland oo ka hortimid in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya taageerteena joogitaanka ciidamada Ethiopia Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ku baaqayeen meesha laga saaro hadallada xanafta leh hawada isku marinayaan beelaha Soomaaliyeed kadib xildhibaanada taageeray dawladda Ethiopia shaaciyeena in dawladda federaalka ay leedahay difaaca qaranka iyo qaramada midoobay oo war culus ka soo saartay toogashada laga filiyo gudaha Soomaaliya qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii booyna hadii laga helo marka leh kulanti wanaagsan qodobadaasi aad daawateen oo faafaasan ayaan idin soo gudbin doonaa si aashu horeen daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka aynu ku bilownay dawladda Ethiopia oo cabsi xoogan wajahaysa ayaa qabatay dowladus ay soo hormarisay kaas oo ay ku soo bandhigtay hub ay ku cabsi gelinayso Soomaaliya iyo xulufadeeda waxaana adeeg sabab ay muujinaysa in dagaal ay isku diyaarinayso waxaase laga dhayalsan karay hubka iyo xilliga soo bandhigistiisa ay ku soo aadiyeen inay tahay waqti Ethiopia ay ka cabsi qabtay in duulama culus ay uga yimaadaan dawladaha dariska si gooni ah dawladda Masar oo diyaarinaysa qorshayaal lagu jabinayo Abi Ahmed iyo maamulkiisa dawladda Ethiopia oo xisaday kala dhaxayso Soomaaliya Masar Eritrea Djibouti sidoo kale laga xiray Suudaan xuduudkeeda ayaa waxa qaadaysa tilaabooyin xaaladda gobolka uga sii daraya maamulka ra'iisul wasaare Abi Ahmed waxay qaadeen dhaabihii dagaalka waxana ay soo bandhigeen hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balaastiga ee M20 waxana tan ay muujinaysaa in Ethiopia markan ay diyaar garow dagaal galayso waa sida iyagu ay isku muujinayaan waxa warbaahinta Ethiopia ay daabacaysaa in gantaaladan sawiradooda la soo bandhigay ciidamo culus ay doonayso Ethiopia inay geysato xadka u dhow Soomaaliya gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale Ethiopia 24 saac la soo dhaafay waxay sameysay dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo uga jawaabayso tilaabooyinka ay qaadeen Soomaaliya iyo Masar oo dhawaan wada gaaray heshiis difaac sidoo kalena hadda ku ballansan in ay dowladus military ka sameeyaan gudaha waddankeena Masar iyo Soomaaliya waxa dowladus culus ay ka wada sameyn doonaan bishan gudaheeda Soomaaliya waxaana dowladus kaas ka qayb qaadan doona diyaaradaha dagaalka ciidamada ugu badnaa oo masari ah iyo sidoo kale ciidamada dawladda federaalka oo dhamaan awoodooda gelin doona dowladuskan si sare loogu qaado waxaana la filayaa in hub culus Masar gudaha dalkeena ay keento si arintaas ay Ethiopia uga soo hormarido dowladuskeeda ayan hubkan u soo bandhigtay laba qorshe ayaa loo fasiray soo bandhigista gantaaladan ee Ethiopia mid waxay tahay in ay doonayso inay saniyad jabin shacabkeedu maadaama dowladuska soo aadan awoodiisu ay tahay mid aan la dhayalsan karin waxaana ay rabaan inay indhaha waxan yar ay soo bandhigeen ay ku weeciyaan bulshada Ethiopianka oo ay ku maaweeliyaan maadaama xaalada adag dhexda ay ka taagan yihiin tan kale waxay tahay cabsi gelin iyo inay muujinayaan inay haystaan hub ay saameyn ugu yeelan karaan ciidamada masaarida ah gudaha Soomaaliya imaanaya iyo dowladuska Soomaaliya Masar iska kaashanayaan dowladuskan ay Soomaaliya Masar iska kaashanayaan ee gudaha dalkeena ka dhici doona bishan gudaheeda waxaa laga sameyn doonaa dhulka cirka iyo badda intaba sida laga soo xigtay ila waradii dhinaca amaanka ah ku dhow Masar dowladuskan waxa uu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya waxay macnaheedu noqon doontaa wax ka badan kaliya dowladus dagaal ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha amaanka Masar oo dowladuskaas xogtiisa bixiyay dowladda Masar awood ahaan waa mid ka sareysa Ethiopia waxaana sida diiwaanka amni ku sugan marka dib loogu laabto awoodaha labada dhinac ay muujinayaan hadii Masar ay saldhig rasmi ah oo ay ka duusho ay ka hesho gudaha Soomaaliya in wax ka yar toddobaad ay ku soo afjari karto gabi ahaanba dowladda Ethiopia taas waa mid cabsida gelinaysa dowladda Ethiopia oo ay ugu dagaalamayso ugana qeyla dhaaminayso in ciidamada masaarida ah ay yimaadaan gudaha dalkeena dhanka kale dowladuska dhinacyada lagu cabsi gelinayo waxaa ka mid ah xulufada Soomaaliya oo Eritrea ay dhankeeda ku jirto waxaana asmara ay hawada ka xiratay Ethiopia iyadoo dhinaca kale ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal soo dhoobtay xuduudka Ethiopia ay la wadaagto si ay iskaga difaacdo haddii weerar uga yimaadaan dhinaca Addis Ababa qaybii hore warka Gratif ayaa daawanaysan khilaafka ugu adkaa ayaa soo kala dhaxgalay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani gaar ahaan musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan
ee la waradii lagu kalsoon yahay ayaa garaatiif ay waxay xaqiijeen in ciro iyo xirsi khilaaf adag uu soo kala dhaxgalay oona ka urtay khilaafkaas isbahaysigii xisbiga uu la yeeshay oo siyaasadeedka ka ah oo uu leeyahay wasiirka hore ee madaxtooyada maxamuud xaashi waxaana isbahaysigaasi weyn u diidan gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xasan arrintaasna waxaa ka carooday musharax ciro xogaha aynu helayna waxay xaqiijinayaan in khilaafku uu gaaray heer xisbigu laba garab uu kala jabo kuwaas oo kala taabacsan musharax ciro iyo gudoomiye xirsi waxaana sidoo kale khilaafkan uu saldhigtay arrimo qabiil musharax ciro ahna aasaasaha xisbiga wadani ayaa lagu wadaa inuu ka eriyo xisbiga gudoomiyaha xisbiga wadani waa xirsi cali marka la gaaro shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga oo dhacaya bishan sebtembar sagaalkeeda waxaa socda dhaqdhaqaaqyo dhinacyadu ay sameynayaan oo dhanba uu doonayo kan kale inuu awoodda kaga adkaado waxaa sidoo kale ilaha xogaha inoo soo gudbiyey ay xaqiijiyeen inay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu heshiisiyo ciro iyo xirsi si looga hortago burbur xisbiga ku yimaada iyo in khilaafkan weji kale uu yeesho uu saameeyo doorashada iyo loolanka xisbigu ugu jiro xisbiga talada haya ee somalilan ee kulmiya ayaa raadinaya qorshe uu ku kala furfuro xisbiyada kale ee kasoo horjeeda kahor inta aan la gaarin doorashada waxaana miiska saaran qorshayaal uu siyaasiyiin badan ku soo jiidanayo kuwaas oo ka tirsan xisbiga wadani si weyn ayaa loo wada eegayaa khilaafkan u dhexeeya ciro iyo xirsi halka uu ku dambeeyo waxaase tani farxad weyn ay u tahay muuse biixi iyo xisbigiisa oo si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada socda isla markaana iyagu dadaal xoogan gelinaya sidii dhinacyadu aysan iskugu soo dhowaan lahayn oo halkooda ay u kala joogi lahaayeen khilaafkanna waxaa looga gaari lahayn maadaama shaqhsiga cabsida ugu weyn muuse biixi xilligan uu ka qabo dhinaca doorashada uu yahay cabdiraxmaan ciro oo u sharaxan xisbiga wadani taageerada ugu badan ee shacabka gobollada waqooyina isagu haysta madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi sidoo kale tani waxay u abuuri kartaa fursad ah in xisbiyadii doorashada ka qaybgeli lahaa aysan diyaar ahayn sidaasina ugu dhawaaqo in doorasho aysan ku qabsoomi karin 13-ka bisha Noofeembar ee sanadan 2024-ka taasina waxay u suurta gelin kartaa dib u dhac iyo muddo dheeraysi marka la yimaada xilli horey komishinka doorashooyinka somalilan ay uga diideen inay waqti ugu daraan xilliga doorashada oo ay meesha ka saareen in haba yaraatee waqti kale loo kordhiyo kadib laba mar oo cos uu gudbistay dhankooda golaha wakiilada ayaa kasoo horjeeda dib u dhac doorashada ku yimaada arrintaasna waxay keentay khilaaf soo kala dhexgalay gudoomiyaha golaha iyo sidoo kale madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi si kastaba waxaa arrintan hadalhayn badan ay ka abuurtay gudaha somalilan waxaana isha lagu wada hayaa tallaabada xigta iyo go-aanka soo bixi doona marka la gaaro 9-ka bishan aynu ku guda jirna ee sebtembar 2024 qaybihii dhexe ee warka gratif ay daawanaysaan maamulka puntland ayaa waxay kasoo horjeesteen ciidamada masaarida ah ee kusoo wajahan gudaha dalkeenna waxaana ay taageereen joogitaanka ciidamada etoobiya xilli dowladda federaalka soomaaliya ay doonayso gebi ahaanba inay dalka ka cayriso ciidamada etoobiyaanka laguna bedelo ciidamada masar oo iyagu xaqiijinta amniga qayb ka noqon doona wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka puntland cabdi faarax siciid juca oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda masar ay danaheeda gaarka ka leedahay faragelinta arrimaha siyaasadda soomaaliya waxaana uu sheegay in fursad weyn ay u aragto in danaheeda ay ku difaacato webiga nil waxaa carabka uu ku dhuftay in dowladda masar sababta ugu weyn ee soomaaliya u imaanaysa ay tahay in ay qorshayaasheeda gaarka fushato inay etoobiya kala dagaalantay iyo inay webiga nil ku difaacatay ee wax dan aysan u haynin dowladda iyo shacabka soomaaliyeed sida hadalku u dhigay masar wayna dhexmartay dabcan danteeda ayay leedahay webiga nil ayay u dagaalamaysaa etoobiyana biyaha hoostooda ayay iska dhex arkeen laakiin waxay rabtaa in ay xaabo naga dhigato ayuu yiri juxa wasiir juxa ayaa sheegay in masar aysan taariikh wanaagsan ku lahayn dhismaha dowladnimada soomaaliya waxa uu sheegay in xilligii ay baadigoobka ugu jireen dowladda soomaaliya waa dowladnimada soomaaliya in masar ay ka mid ahayd dalalkii xagaldaaciyey wadahadallada nabadeed ee soomaaliya waxaana uu sheegay inay la safan jirtay mar walba dhinaca qabqablayaasha dagaalka oo ay nabadda iyo xasiloonida soomaaliya diideenadu waa sida hadalka u dhigay waxaa carabku uu ku dhuftay in hadda qorsha uu kasoo galay dowladda masar gudaha soomaaliya oo ay u aragtay fursad weyn oo ay kula dagaalami karto dowladda etoobiya taasina ay tahay sababta ugu weyn ay u imaanayaan gudaha dalkeenna wasiir juxa hadalkiisa waxa uu u dhigan yahay in ciidamada masar ee imaanaya gudaha soomaaliya khatar waddanka ay ku yihiin waxaana ay u muuqdaa hadalkan
mid la mid ah kan koonfur galbeed uu ku taageeray ciidamada Itoobiya inay sii joogaan gudaha Soomaaliya ugana soo horjeestay ciidamada Masar ee imaanaya gudaha dalkeena. Dowlad goboleedka Puntland khilaaf ayaa kala dhexay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Saciid Cabdullaahi Dani iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Ahmed ayaa horey waxay u galeen heshiis dhinaca difaaca ah. Marar badan ayaana lagu casuumay Saciid Cabdullaahi Dani magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale, waxaa la aaminsan yahay in hadalkan ka soo yaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo difaac u yahay dowladda Itoobiya oo toddobaadyada la soo dhaafay dhaqaale fara badan ku bixinaysay, sida ay ula wareegi lahayd qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ay taageero uga heli lahayd isla markaana ugu dhabar jabin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintu koowaad waxay ka soo ifbaxday dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Puntland ayaan u muuqatay in laba ay noqotay, isla markaana ay taageerayso Itoobiyaanka iyo in gudaha dalka ay sii joogaan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wacad ku martay in gabi ahaanba ciidamada Itoobiya dalka ay ka bixi doonaan marka la gaaro 13 bisha Sebtembar sanadan 2024. Beddelkooda waxaa la isticmaali doonaa ciidamada Masar oo la filayo in tirada ugu badan ee ciidamada nabad-ilaalinta admis beddelaya dhankooda ay ka yimaadaan. Sida la taliyaha dhinaca amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey uga dhawaajiyey, ciidamada ugu badan waxaa Soomaaliya ay ka qaadan doontaa Masar iyo Jabuuti oo aragtay inay yihiin laba dal oo ay ka go'an tahay xilligan xasilinta nabadda Soomaaliya, maadaama howlgalka ugu dambeeya uu noqon doono howlgalka beddelaya ciidamada admis si toos ahna amniga loogu wareejin doono ciidamada dowladda Soomaaliya. Masar waxa ay keensan doontaa ciidamo fara badan gudaha dalkeena. Waxaa sidoo kale suurtagala in saldhig military laga siiyo gudaha Soomaaliya, taas oo halis ku noqon karta Itoobiya. Itoobiya dhankeeda awood isku duuban xilligan ma hayso, oo waxa ay u kala dhantaalad tahay qoomiyadaha oromada, amxaarada iyo tigreega ayaana dhankooda dagaal toosa waxay kula jiraan dowladda Abiy Ahmed uu hoggaamiyo, taas oo gabi ahaanba kala dhantaashay awoodda Itoobiyaanka kana dhigtay waddan tabar daran oo aan u babac dhigi karin awoodda Masar iyo sidoo kale khilaafaadka xilligan haysta kuwa aan xamili karin. Gratif ayaa daawanaysaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa war uu ka soo saaray hadalhaynta badan ee ka dhalatay kulamadii ay qabteen qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga dalbaday dowladda in xasaanada ay ka xayuubiso xildhibaanadii taageeray dowladda Itoobiya iyo sida hadalhayntoodu ay u dhacday. Waxaa qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku sheegay in dowladda ay u taala difaaca dalka, isla markaana tallaabooyinka beelaha iyo kulamada ay qabanayaan keliya ay shacabka sii kala fogeynayaan ee aysan jirin waxay u dheereynayaan dowladnimada. Waxaa qoraalkiisa uu ku yiri, ka hortagga damaca Itoobiya waa mas-uuliyad dowladeed ee ma ahan mid beeleed, waxna kama galo oday magaca qabiil ku hanjabaya iyo shaqaale een rayid ah oo siyaasadda lugaha loo geliyo, balse way kaga sii dareen maadaama hadalladoodu dhiilo qabiil ay kiciyaan bulshadiina ay kala irdhayeen. Waxaase damaca looga hortagi karaa midnimo gudaha ah, dadaal diblomaasiyadeed oo dibadda ah, iyo siyaasad waaqici ah oo lagu dheeli tiro daruufaha qallafsan ee dalkeena ka jira ee keenay in Itoobiya looga maarmi waayo nabad ilaalinta iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Reer Koonfur Galbeed lama saxiixan MOU bad lagu bixinayo Itoobiya, admis kuma soo darin ciidamada nabad ilaalinta, heshiiska difaaca ee admis ciidamadooda ay waddanka uga baxayaan lama aysan gelin, waa dulmi iyo gardarro waxa loo beegsado, ayuu hadalkiisa ku yiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa intaas uu ku sii daray, Soomaaliya waa inaan garowsanaa in ku xadgudubka gobonimada dalkeena uusan qabiil amaba maamul goboleed midkoodna wax ka goynin. Dowlad qaran unbaa dalka difaaci karta, waxna ka goyn kartaa loolanka juqraafiga siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan kan la xiriira amniga badda Cas iyo biyaha wabiga Niil. Iskumana heli karno in aan kala adkaano cadowgeennana aan ka adkaano, mana jiro maanta cudur nooga daran hoggaan xumo iyo midnimo la'aan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqday mid difaacaya maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana dhaliilaya odayaashii dhaqanka ee ka hadlay magaalooyin ay Muqdisho ka mid tahay, kuwaas oo sheegay inay ka hortagayaan Itoobiya iyo in aysan jirin cid Itoobiya ka taageeri karta gudaha Soomaaliya. Xildhibaano badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horey u taageeray dowladda Itoobiya iyo joogitaanka ciidamadeeda, waxaana ay kasoo horjeesteen ciidamada Masar. Hadda waxaa socda qorshaha xasaanad ka xayuubintooda oo waxaa lagu abaabulayaa mowshina culus. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa in qaarkood ay gabi ahaanba iskaga carareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
dhanka kale qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay inay ka bixi doonaan Muqdisho ay aadi doonaan dhinaca Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wadamada kale ee dibadda ah haddii ay sii socoto xaaladda adag ee xildhibaanadaas hadda ay wajahayaan. Waxaa xildhibaanada soo wajahday cabsi xoogan maadaama ay shacabka ugu hanjabayaan inay beegsan doonaan sidoo kalena dowladda federaalka loo dirayo qorshayaal in xasaanada laga xayuubiyo kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo oo loo ciqaabo taageeradooda Itoobiya. su-aasha ugu badan ee Soomaalidu ay isweydiinaysay saacadihii tagay waxay ahaayeen ma jiraa xildhibaan amaba mas-uul Itoobiyaan ah oo ku dhiiran kara in uu gudaha dalkiisa ka taageero Soomaaliya? Waa jawaab iska cad oo waa maya, haddii kale wuxuu la kulmi lahaa ciqaab adag haddiiba aan la daldalin. Tan daba taalasa waxay tahay sida ugu dheerada xildhibaan Soomaaliyeed in baarlamaanka xaruntiisa uu ka taageero dowladda Itoobiya. Si kastaba haddii sababa, waxaa la aaminsan yahay in dhaqaale fara badan ay ku bixisay banaanbixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii ka dhawaaqay xarunta baarlamaanka ee taageerada u muujiyay. Ugu dambeyntiina, qaramada midoobay ayaa waxa ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya in caruurta ka yar da'da 18 sano ee lagu xukumayo dilalka toogashada ah aan lagu filin ciqaabtaas. Bayaan si wada jir ah u soo saareen ergiga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan caruurta iyo colaadaha hubaysan iyo guddiga qaramada midoobay ee xuquuqda caruurta ayay ku sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin isla markaana ay si aad ugu cambaareynayaan xukun dil ah oo 17-kii bishiina weydaaratay ee Agoosto 2024 laga fuliyay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland gaar ahaan Gaalkacyo. Dhalinyaradaas dadka halkaas lagu dilay oo dhammaantood ahaa Al-Shabaab ayay aaminsan tahay qaramada midoobay inay ahaayeen caruur da'doodu ay ka yartahay 18. Saraakiisha qaramada midoobay ayaa bayaankooda waxay ku sheegeen in maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay xasuusinayaan in axdiga qaramada midoobay ee xuquuqda caruurta, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo daryeelka caruurta iyo sidoo kale dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya in dhammaantood ay ku qeexan yihiin in ilmaha uu yahay qof kasta oo da'diisu ay ka yartahay 18. Saraakiisha qaramada midoobay ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan caruurta ku xiran xabsiyada dalka isla markaana loo gacan geliyo qaramada midoobay si caruurta looga taageero dhaqan celin amaba dhaqan celin loogu sameeyo. Hadalka qaramada midoobay ayaa ku soo aadaya iyadoo horey dowlad goboleedka Puntland ay u beeniyeen war ka soo baxay UNICEF kaasi oo ahaa in caruur lagu toogtay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana ay sheegtay Puntland in dadka toogashada lagu filayay ee ka tirsanaa kooxda AS dhammaantood da'doodu ay ka weynayd 30 sano lana qabtay oo xabsiga la dhigay 2016 oo ilaa muddo 8 sano xabsiga lagu hayay, waxba kama jiraan ayayna ku tilmaameen eeda ka timid dhinaca qaramada midoobay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka hor yimaadeen hadalka hay-addaas ka soo baxay, waxaase hadda u muuqata in marka la qaramada midoobay ay ku celisay in dadka toogashada Puntland ay ku filisay da'doodu ay ka yaraad 18 sano. Guud ahaan intaan ku soo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda, daawad haddii taa markii ugu horeysay ee channel-ka soo booqato nagu soo biir subscribe dhow si share garaa saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, aman Allah.